habeenka dharkii ciidda lagu cabiray, ayagaas isdahayeen, atoorow egtahay noocaana kugu soo saara, isdahayeen anagu maasnahayn, way dhimanayan, ciid ma gaara, ma isdahayn. Dharkii ciidda la soo gaday oo lagu habeenka isku cabiraye, isku sabiraye, masdihi karana ma gaara, amarka Ilaaha wato. Waxa uu la ilmaynayaa xanuunka mahadhada ay dul hoganayso oo ay ku reebtay geerida caruurtii uu dhalay oo uu ahaa ubax u soo bidhaamay uuna filayay in wehel dunida ay ugu sii ahaan doonaan waqtiyo badan, balse riyooyinkaasi oo dhan waxaa soo afjaray roobkii mahiigaanka ahaa ee maalinimadii Jimcaha ka da-ay caasimadda, kaasi oo sababay in shan caruur ah oo uu dhalay aabba Xasan Cabdullaahi in dunida ay ka xijaabtaan kadib markii ay harqiyeen biyaha roobka oo ugu tegay gurigii gabaadka u ahaa xilligii roobku uu da-ayay. Aabba Xasan ayaa mar kale dib u milicsanaya sida maalinkaasi ay wax u dhaceen. Abaaro aday 4-3 saac camal Jimcaha ahayd, roob ay yimid, anigoo micnaha ku mashquulsan guriga qolka micnaha geesihiisa kale ayay iridka kasoo galeen biyo, walba iridkay marayeen, iridkay soo jabsadeen biyaha, marka idid soo jabsadeen dadkii dad kale noo sheegay ciyaal ka soo bixiya meesha biyaha soo jabsadeen, waxaan bilaabnay in ciyaalka meesha ka kaxayno, aan ku beebixino, markaan jaraanjar isku dhiibno aan bilaabnay anugu ciyaalka markaan bixiyey gabadhaan qabeen u dhiibay siigii ciyaal meel siigii aan dhahay ayadoon meel ay siigisay guriga geysay, ana waxaan u haray marka oday aabbihii ay joogay, oday aabbihii oo macnaha san xanuunsan camoolo ah socon karin aan usoo aniga u joogay saan asiga u bixiyay marka ayaga ilmihii u dhiibay Ilaah amarkiis ilmihii markaa u dhiibay maba aan bixinba, odaygii aan la joogay, odaygii aan soo bixiyey ayadana ilmihii meel ku tuurtay way soo laabatay si ay aabbaha iyo garabka siiso bixintiisa. Dharkii ciidda lagu cabiray ayagaas isdahayeen, atoorow egtahay noocaana kugu soo saara, isdahayeen anagu maasnahayn, way dhimanayan, ciid ma gaara, ma isdahayn. Dharkii ciidda la soo gaday oo lagu habeenka isku cabiraye, isku sabiraye, masdihi karana ma gaara, amarka Ilaaha wato. Si murugada loola qaybsado qoysaskii daadadku ay saameeyeen oo uu ku jiro qoyska Aabba Xasan, waxaa sabarsiin ugu tegay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna u sameeyeen ballanqaadyo sida uu ka sheekeynayo Xasan Cabdullaahi. Waxaa noo yimid ugu horeyntii duq magaalada noo yimid Cumar Finish oo nala fadhiistay goobta, waxaan ugu dhaceen olima nala fadhiistay golo, naga wareystay xaalka waxse wax noo gaareen iyo sida loo maarayn doono. Marka tabara meeshaan ugu hayso haddeerna meesha sidaada noqotay, mana aboodno konton doolar in hal calaaqol aan ku bixino, ma aboodnaanaanay tabaraan meesha, tabarta meesha marka hore nadagtay, haa micnaha meesha taal ilaa hadda naga maarma. Marka waxaan iranay haddii ummadda Soomaaliyeed ay dowladda atiina laanay meel noo yeela hoygii aan ugu dirno, nafma noo soo celin kartiine, hoy noo yeela sidii aan ka wada hadalnay duq magaalo wuxuu dhawaay meel soo raadsada si aan anagana aan igu daboolno aan i dayactirno. Halkan aan taaganahay ma ahan dhul iska caadiya, balse waxaa ku yaalay guri ka koobnaa 3 qol oo ay deganaayeen qoys Soomaaliyeed. Aabba Xasan Cabdullaahi iyo qoyskiisa halkan ayay ku noolaayeen, balse roobkii xooggana ee habeen ka hor ka da-ay magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba gurigan dhulka ku daray. Sidaad u jeedaan hadda waxaa socota howlo gurigan looga soo saarayo dhulka hoostiisa, alaabtii gebi ahaanba ay isticmaalayeen qoyska halkan ku dhaqnaa. Sida idin muuqataba guriga gebi ahaantiisaba waa uu burburay, waxaana dhulka weli laga soo qufayaa qaar ka mid ah alaabtii gudaha u gashay. Sidoo kale burburka idin muuqanaya waa jiingadihii guriga uu ka koobnaa, dhismihii gebi ahaanba gurigan uu ka koobnaa waa uu burburay. Waa arrin xanuun badan marka xaalad noocaana ay soo wajahdo qoys meel deganaa. Muddo dheer ayay deegaansanayeen halkan qoysaska roobkii da-ay uu ka baabi'iyey, sidoo kalena ku waayey nolosha caruurtoodii. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah Muqdisho roob waa uu ka di'i jiray, weliba halka ay deganaayeen qoysaskan maxaa xilligan kallifay in dadkan ay ku maashoobaan roobka? Waa kan mid ka mid ah dadka in ka badan 25 sano halkan deganaa oo ka sheekeynaya sababta ka dambeysa arrintan. Roobkii Muqdisho ka da-ay roob wuxuu ahaa dabcan nimcilaay keena ahayd oo biyo badan leh, laakiin anaga hadda waxaa sabab leh roob wuu noo di'i jiray meeshaan. Dee at least cumrigeena ku qaadan 25 sano guriga degana, isbartiibadana weeleed biyaha
مرك بيها هالكاس أي مريجين مرك علته كذا نحن حوالي ماشي بي مريجين أي نجح رمتي نجح حيو لو نجح ماشي تلرتو دولة اللي كتير قاضي أمنية كل يوم حيو قابك قديم يو حسكوتي يقشن كيو حافظ ماشي لوش عرضي يو حسكوتي بيها دب الصلابة مرك بي ماشي قرجي ما دام أي وين دب الصلابة دب مرك سنو حسن مثلا قريه هرتو حسن مثلا سلك سركلان ودجين دين مرك دجين وحير رأسنا هالمل أجب سدان مرك ماشي أفضلات بحنا قطي قرجا ينجب سدان مرك مرك ساسية مرك كل عادي مسيبة ده موين محل لها أدلس لات سنة قبل إنه رجعنا مش دت كان مش دقيقين قوسيس كان بيان ويهور مريجين واحد بكسر سكو مقابين رباب كي مالين كهر كده أي مقدسه قوسيس كي سامين تأكل يا لتة هل كان كدرنا إمن كوحيو بهين هنا أكلية إن جرجر لو فيديو وحين دل بدن إن هلان جرجر بين آدمو سيء وقسم تبحان مصيبين كي كدعي حسن كافي حاج محمد شبل تي في مقدسه Premier Wallet وابليكيشن عصوب أو كوكين Premier Bank فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا اديقو جوغا غوبتا دا داد كان اكاونكا كولا هين بانجيغا بريمير واي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولت دو كامدا ايا جانع سيادا كلا دوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وح براشادا عافي مادكا كورونتا دا اياد كوب بحين كرتا لعقا اياد او ديري كرتا قوفكالة لغوغو ناسو ديري كرا سيفودود اكاونكا اغا iyo master card kaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka premier wallet oo kala soo dag hadda play store ka ama app store ka premier wallet